السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي ونعيمة هل كأنت إقدا أول إنسان وجانا كينا أديك هي إسهو ما شاء الله تبارك الله سيدا إيسو أهلا أديك أذا إسهاني سيد أديك إسهو عشر فوووو عشر كليسة عشر نقونا دي أردو وحن كبرا أديك هنا أديك إسهات كو غورو حلوة إنتا كمرمرويا إنتا كمرمرويا موقتا عشر قوني أواي كاس إن شاء الله دقاقان كالسعوني سادي ليلة هذا حشي ذي إلّا حاجة ومقطع وحش خارجنا عماش نقصو جدا أنت ما قلتي أضوه أجوبت لكن حاجة سوقت هبكي ينوعي يصير أسوأ هالد وحاسودن أما أت قص يسعدوا هالد سيسعدوا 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 دقائق هذا حشي ذي هم كسم قصو جدا دون أنا إن شاء الله برامجه نوع عاس أو سدان يسوأ هانكرا أنا جواب إسحاق اسمتي إسحاق ما قلنا على عواي إسحاق عشان حوجنا كجرو إن سدوا لما أصحابتي يقولوا على حد اللي هي مقال عصب ومعلم ثلاثة طارق دوا كود بيش فبروري لابد يكون لبي يلا غاتن وريد هالبيل كذا على مارسي نوعيد ومارسي أداء أوب ها يوحي أكل هرتي محمد ما أنت وأي وصونا كنا غضي أركا عاجز أيها دارا أيها تبرت مها تبر لعان كذبنه النعيمه كسو هذا كسو يل ها هرمونات يا اسكي قلدن نيرف حنونا اسكو اركي استريس يبوخ زياده وحاس ودنا مانت ربا ان شاء الله ان الله فكرو وحاي سويسين من دواتك واي او نو سعودي لكن بولشدني حوغا باهيده وانا سعدا او وخيابا ابسو نق نقونا اي مكي اي ان حد دين او بتانو كله او ليدهاي مستر سات انرجيا انرجيا فرض بدل نعيمه حقيقه هي شاعدي هي وقص بنا انا كلو دا انرجي saadigana maxaa ahay anagana aan u noqono dad energinen kadibna si fiican u fikiro illa stress ke buu markay bataan focus ka kaawareero hab dhaqankaada iyo hab fahankaada iyo hab nolol maalmeedkaada wax dhana ka khaldamay oo fara badan marka waxaan wadaa xididkaana wadaa xididkan een ginseng gino aleeraha oo gaahan u qoriyay ja qofkii ugu dhawaaqayaan ginseng u dhaha laakiin kaniniga aniga aan haasto dadan ay waxso hadli doona oo kaniniga aniga markaas aan isticmaalo oo way ka warqabaan in waxaan ahaayeen walaal far badan waan ka soo hadli doona waan ka soo hadli doona waan ka soo hadli doona een ashwagandhaha uu kasi horeey goortii isoo warsanay arintan een waan ka soo hadli doona saudahay waqtigan uu soo gaaray markaas dhahay uu soo batay arinka uu soo batay daal ay ahaay caajis ay ahaay qof walba hadana dadkii walaalihii jimacsigii markii la sameeyay waa lagu daalaa xalna qalaas bis way is dhiibistii asoo badanoysa marka maraw anigana in is dhiibo oo marka is dhiibi rubtidbo waxay energy ku giliyaan aan soo bixina oo jabka iigu jiro waxyaaba jabka iigu jiro aad far badan yiin laakiin mid walba marxalad iyo waqti ku haboon yaan la fiirsada marka hadda waxaan wadaa een jinsi mix aliraha waxa ka soo helaysa dukaamada oo organiga waa kaniini way een wadanka daa'ila joogtid iyo yurubtan kalento een life ku yala saasu eki taas halkii maalin hal xabba la ila qaysa dhiru ka sameysan yahay xidid waaye anaga mana qaano maxuu ahay wadankii kolley maxuu ahay een xididkaas sanjabiilku wuu egyahay iyo huruudda qoyan iyo sanjabiilka wadama aad u fara badan aad u fara badan dhowr boqol oo sano ayay isticmaalaan maxuu ahay een hindi oo kalento een Asia عشان هندي كلي رقم سوق عندنا آسيا إيش ينتو دن ده أفغانستان نقدان دين تشاينا إسكا جابان كا معنا هادات كدرت يجونت يحد ده برتايو آت إن دواء هان وجو استعماله هذا استعماله حتى من هاي يوروب تهتا وده ما آت فر بدنا ستوس اللوج استعماله وقت يفك مرج هيستوري يعني الأغرناء آدي آت محتر كيزا زيادة سبحان الله وحق وقبان عيو انت عنكو قولوا بدأك دونا إلا شان يتوان توان لبعتن انت اينو نقطة او عافمات هان او وحكة ترايو يعني سو قد بين دونا مركا دي ادونا يسيد و دل محوان هاي حيدت اح سيدا سو بحا نسو ركيسا نوا سو سعري دونا حالكان او انت عن سو سعرا ساو اربتين هدي كان اد وشيدين معنا حلو والي ايه دونا او اهم اين اد ما اركونو وحا اذا قعد سنة ان شاء الله تامن الكو كالانتا اما مسو ركو محوان هاي تايتل كوركيسا سعرا waa soo saara waa ka arki kartid hadaas oo masuulku ku soo galay koog hor gusaarin
badana anoo meesha soo saar ya hadan aan isoo warsada lidana ciimo soo sheeg magaciisa kaniinigan be fitamiino ka buuxo qani ku yahay xididkaas ay ga sameeyay oo maalinta isdeynaysan waa adiga iyo daal dib isma arkaysiin daalka hadana sariirta ku saar ku saar subaxii ku ogolaanayna inaa soo kacdid habeenkii hor ku seexinaayo iskuulka oo la dhiganayo cashirka adiga kaliga aad daalantahay waxa soo dhan waa maalintii soo afjar leed muqaalka markii aad daawatid insha Allah sidoo kale anto in fastus ku ful oo ah difaac layaashaada yaani ay nooc ay noqdaan oo maxuu ahaa uu kor u qaada macnaha in xanuunada kaliya iyo cudurada iyo iska difaacisid kaliya ma ahan stress ka kaaga iman karo maxuu ahaa in deegaanka aad degan tahay iyo dadka aad la nooshahay iyo habdhaqanka iyo waxaas oo dhan ku imaan lahaa oo dhan iyo ka hortaga uu aad ugu wanaagsan yahay macnaha neerfu ugu fiican yahay iyo hormonaliska yacni sidii hormoonada u shaqeyn lahaayeen kesku sermosto macnaha waxa waay kesku sermosto luqadda finishka ma oo inaan bedelaan rabaa yacni central nervous systemka oo bartamaha neerfoska iyuu hormoonada calwa yacni eriyadaas ka shaqo gala dhan iyuu muxuu ahaa oo habsoo saarkooda iyo shaqadooda uu ka qayb qaataa سبحان الله يعني لما سو كوبي كرو وخي ماركاس اني ان استعمالاي واني لي سعتينا كدا كان هدا ودان فيلانا لو سمي لا يابي ماركا راتيت انا ما كلا كو هليسيد لكن هلك اسكو ود ايمانايين وا اون جينسينج جينسينج علي را ماغا وا ماغا وان وان وا وا فهموي سين علشان ماشي او كايماوي ماركا وحا غلينا هدا وحتركيسي ان شاء الله علشان شرحاديسي iyo wuxuu u ahaa waa dhir wax oo cabsashada ma jirto waxa waaye organic waaye waxaa laga sameeyay xididkaas kadibna waa la isku riiqay xididka iyo macalinka caleentiisa iyo garu waa la isku shiiday kaniinigaas laga soo dhigay vitamin B oo qani ku yahay sidaas ay keenaysaa B gan waa tii aanay qof kasta kaba maarmo B B B sideedisi complex B complex een qarashkiisa waa iska normal ah hadii ay warsanayso in badan ka kanin soo geliyo waxa ay warsadaa meeqa laga daa qarashkiisa meeqa waa qarashkiisa waxa ku xiran tahay baakada inta ku jirto oo aad soo gadanaysid een lixdan xabo ma soo gadanaysa sodon ma soo gadanaysa een boqol iyo labaatan ma soo gadanaysa inta markaas ku jirto iyo ku xiran tahay hadii aad u helaysid yacni een caleen ahaan way jirtaa ani had kanin ahaan oo haystamo aha aleen sheekh amal eedo loo karsanayna way jirtaa eedo oo dareere ina way jirtaa oo dareere ahaantaas loo cabbi karo waxaa kaloo jiro muxuu ahaa in koogay guraanta dareere ahaantaasan aan mar aan u haysan jiray markii dambe hadan aan kaniiniga u bedeshay macnaha laba isbuuc isticmaalaysa inta kaleento break qaadanaysa awood xoogan oo tamar yani qeyr caadi ku siina waa dhir wax ma aha hadhow oo jirkaadi yani oo dhahaayo dibaato ka imaaneyso hadii aadan dadka kale gadaal ka sheegi doon aadan ahayn qof yani caafimaad qaba aad tahay ama la socda caafimaadkiisa ka warqabo maxay dad badan waxaa jira caafimaadkooda ka warqabin oo inay caafimaad leeyihiin isu maleynaya laakiin aan caafimaad qabin dadkaasoo kale kooga hor waxaa ihi lahaa laazim isoo baar markaas kadib u imaaw ee isticmaal laakiin haddaa is hubtidoo dadka adiga is ahow aan mar hore iriyo is ah aad tahay oo iska warqabtid oo aala socotid xataa sodiumta cusbada jirkaada aala socotid hee waa waxaan ku leeyahay haka dayma darnaanin dayma darnaan waxaa la dhahaa aadu kuu anfacaa way u soo noqonoqotay daal fara badan caajis fara badan waxna ma qabsan karo waxbarashadii way ugu adag tahay inaan fikiroon wax curiyo way ugu adag tahay waxaasoo dhan waxaa keenaya yacni food supplement yaa la yiraa yacni lisa rabinne cuntooyinka siyaadada ahoo jirkeen ay u baahan yihiin oo aanan markaas garanaynin xididada waa la cunooyaa anagan ma ka warqabno ay xidid ay dhir dhulkaas hoostiisa wixii ilaahay kasoo bixiyo dhan xididka iyo caleentana isku nafaqo ma aha xididada aad u sii nafaqo badan waxay ku nafaqo badan yihiin macdantii juduurtii waayo oo jirka yacni jidirkii dhulka hoostiisa ku jirto si fiican usoo nuugayiin marka waxyaaba aad u fara badan yaan kasoo gudbinaa marka insha allah maxa waaye hordhiciisii aan ugu talagalay inaan baakadana idin tuso kadibna aan sharxo wixii maanta ka dambeeyana aad soo afjirtid caajiskaas iyo waqtiyada yacni oo kugu habooneen oo
aad sariirta kasoo degaysido aad sii saarnaanaysido sugaysid yani wax walba xilli ku haboon inay imaanayiin waxa ku haayo caajis kaliya ma ahana yani uubu musaaliira uubu mus waa wax caajiska markuu kroonina isku bedelo iyuu nuucaas noqdaa oo wuxuu noqonaa wax jirkaada hadhow in xanuun la nool oo kale anta dabiiciyan aad ka dhiganaysid marka hadhow riin iyo abaar iyo waxaa wadaysaa marka maantana inaad excuse u yeeshid wax kastood wax ka qabsan leed ama aad samayn leed adoo lagu dhaafay la orday la dhaqaaqay aa adigana jugjug meeshaada joog aad ahaanaysaa marka boqol sano intaasoo sano ka hor dhowr boqol oo sano ka hor wax daawo ahaan loo isticmaalaya waay anaga laakiin aanan garasho gaar ahaaneed aan u lahayn oo haddii aad meesha lifeka aad tagtid xataa ama suuqyada aad tagtid haddii xilidka aad ku aragtid iskaag maraysay ood gadanayni wixii maanta ka dambeeya waxaa rabaa insha allah in suuqa aad kasoo xilaafisiin ood kasoo aruursatiin ood tirahin khalaas waa u baahanna waana rabnaa waa dhir xilid waay caleentiisii isagaba waa lasku soo dhex shiidaa markii kaleen laga soo sameynayo markaad isticmaashidaa lagu leeyahay waxaa meesha ka baxaayo ii kaalmeeya iyo wax ii qaba iyo wax ii samee wax walba adaa inaad qabsatidaa u istaagaysaa daf aad boodid qabsatid daf xoog iyo awood iyo tamar ayaad helaysaa waxaa ma qabsan kara dhanaa meesha ka baxayso kadibna wuxuu aad qani ugu yahay sidaan hore u sheegay fitamiin b sidoo kale macdan aad u fara badanaa ku jirto khaasatan waxaa lasoo dhahaa labaa aad ziyaada ugu sii jirto oo macdan ah oo ah feero badan uu leeyahay haddii aad la daalan dhicaysay dhiig la-aan oo xilli walbaba lagu dhihi jiray dhiigaa laguu shubaa ama lagu dhihi jiray muxuu ahaa kariinigii feeradoo inaa isticmaashaa irontaa kugu yar lagu dhihi jiray waa ku qasbanta inaad sida ugu dhaqsida badan muxuu ahaa aad ku heshid kaniinigan meesha markaas aad joogto hadday suurtagal tahay inaad ka helaysid haddii kaniin ahaan aa u helaynin caleen ahaan caleentaa u helayninna xidid ahaan waxaa is leeyahay meel kasta ugu yaalla waa laga heli karaa hadba markaas anakaniinaan ku haystaa haddii aad ku haysid caleena ku heli caleentaa ku haysid dareer ahaan ku heli dareer haddii aad ku haysid waxaa ku helaysaa muxuu ahaa xididkii oo asalkii hoosidiisii ahaa helaysaa waxaa kaloo qani ku yahay zinki taas oo keenaysa hadhow hormoono aada u fara badan oo muhiim ah khaasatan ragga inuu aada ugu sii wanaagsan yahay waaw yaan lagaaga hormarin insha allah intaanoo ciimo maxay ay u falanaysaa waxaan u falanaa wixii ani aan ka dareemo inaan adigana aan kula wadaago uun kuusoo gudbiyoon ku dhaho ilan waa iisoo dan sheegatay waxaa idhaahday aadan u dhibaataysan waxnama qabsan karo korma kici karo margiidii ay xanuuna meel kastaa itikaamayso meel layga haayana ma aqaano wixii ku haaya waxa waaye uubu musa la yidhaah daalka markuu yacni daal oo waxa waaye jismiyan iyo maskixiyan kuu weeraray kaasoo hadhow karoonina isku bedelay oo noqday wax rabay inuu kula noolaado taas iyada ahaan diidana marka yacni nalooma abuurin inaan sarraxaasa saarnaano ama aan sariirta korkeeda commentiyada negativeka aan ka wada qorno waxaan u baahan nahay inaan kasoo degno sariirtiio si fiican u fikirnoon si fiican wax u qabsanoon dabadeedna ee noqoto arrintii mid yacni horumar ku gaarsiinaysa tilaabo kasto aa qaadid waxaan horumar ku gaarsiinaynin waa wax raba inay adig kula haraan taasoo dhan aan kuu diidanaya marka ilan ma mudnido ilaahay koonka markuu ku keeno waxaa mudan tahay qof wax qaban karo oo wax samayn karo inaad noqotid yacni waxaa ku jiraa laleeyahay xididkan adaptigate yacni adaptigenit af luqada finishka waay marka waa heer bal camal oo urtaya urtaya waxa waaye waxyaabaha kabsartaa nacnaaca waxaasoo dhanna urtaya laisku yiraha yacni caleemihiisaasna urtaya laisku dhahaa oo heerbalkaas noocaas laga sameeya waa juduurkiisa iyo xididadaysana yurub sidaa laisku dhahaa oo waa laisku dhex shiiday dhiciisa dhan marka hordhiciisa marka intaan uga baxno oo yacni xanuuno fara badan oo jirka u imaanayo uu ka difaacayo normal inuu jirkaada u shaqeeya uu ka dhigaayo wixii uu noo qabto yaan gelaynaa hadda muxuu noo qabtaa iyo sababtan cimay adi aad u isticmaalaysid maxay tahay muuqaalkan wuu dheeraaday muuqaalkan muuqaalka ku xigayo faa'iidooyinka uu leeyahay jinsing kheyri caafimaad salaam waxaan idin leeyahay in badan isahow iska warqab isu roonow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.